qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka dhacay kulan laba geesood oo dhex maray guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus iyo ganacsada qaadka ee Soomaaliland ka howlgalaa, waxaana kulankan lagaga arrinsanayay hannaanka ugu habboon ee layskaga kaashan karo kahortaga caabuqa COVID-19 oo ummadda adduunka ku dhaqan oo dhan aafeeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka horumarinta maaliyadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire, iyo wasiirka diinta ee waqafta ee jamhuuriyadda Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed oo xubno ka ah guddida heer qaran ee kahortaga caabuqa coronavirus ayaa iska dabamaray muhiimadda ay leedahay bulshada oo dhammi iska kaashato qorshayaasha xanuunka lagula tacaalayo si bulshada Soomaaliland looga badbaadiyo dhibaatadiisa. Waxaan idinka idinku yeednay geedka lagu dhahdo qaadku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ay isugu yimaadaan bulshadu. Waxaan doonaynaa inaan ka wada tashanno. Kow, sidee baynu u yaraynaynaa dhaqdhaqaaqiisa? Kuwa jaale markuu isa soo taago gawaadhida Itoobiya ka timi in halkaa lagaga rogo, raaciga iyo darawaliinta waddana in halkaa lagaga rogo, gawaadhe halkan ka leedihiin oo dadkooda la hubo inay markaa soo qaadaan. Bahalkii salaadda subaxnimo ilaa iyo gabaldhaca ayuu socdaa. Sideynu u yaraynaynaa oo waqti u samaynaynaa inuu maxaanku dhahdaa magaalada soo galo? Si taxadar kugu badnaado dadkiina shaqaalaha ah ee hawshan idinka shaqaynaya inay intan qalabka ah aynu sidanno ee difaaca ay gudigooda sitaan. Qaadku waa ganacsi gacmasaar fara badanna leh, isu soo dhowaansho fara badanna leh. Waa ganacsi macaamiisha neeftoodu isu soo gaadho, laga soo bilaabo customka ilaa mafrishka. Waa ganacsi bulsho. Sidee baynu bulshadeena u badbaadinaa? Arrinka isugu nimi kaa weeye oo uga badbaadinaa waxyaabaha fidinaya xanuunka ee la xidhiidha jaadka. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faraya mar walba inaynu ka digtoonaan waxayna dhibaya. Maanta waxaa jira xanuun aad iyo aad u halisa oo runtii caalamka oo dhan meel aanu gaarin ay yar tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu waafajiyo xaqa iyo dariiqa toosan insha allah. Ilaahayna subxaana wa tacaala naga duwo oo naga bayrsiiyo xanuunkaas, innaka iyo ummadda muslimiinta iyo ummadda caalamkaba ilaahay uu ka badbaadiyo ayaynu ilaahay ka baryaynaa. Waxaa ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu naga yeelo kuwa isu dhugo nugul oo ismaqla arrinkooduna yahay shuuro. Faisal Faras Xuseen iyo Maxamed Cabdi Xariir oo ku hadlay magaca ganacsada qaadka ayaa ballan qaaday inay u hoggaansamayaan awaamiirta guddida heer qaran ay soo saarto qaybtoodana ay ka qaadanayaan dadaallada lagaga hortagayo xanuunka COVID-19. Horta yarayn hadday noqoto waa hadal badantay. Haddii isku urur la israado baabiya dama meel alla wax dhigabad dadkii ka joojin karaysa, dadku way soo buuxinayaan uleh. Anuu rayaan waxaan oran lahaa qaadka waa la joojiyo. Taana anugu nambar one baan ka hayaa kaga joojinaya qaadka magaalada, waayo waxaa la badbaadinayaa, waayo waxaa la badbaadinayaa bulshadii. Wajaale waan ku kala qaadan karaa, raaciguna uu ka noqonayaa, orankii gaadhiguna uu noqon karaa. Waa qorshe dhow, waanu taageerinaa warqaadka gobollada. Waanu geyn karaa 12 haddaanu dadaalno. Saacadda u dambeysa geyn karna gobol kasta waa 12 habeenkii baanu shaqayn karaa. Qaadka haddaanu galabtii soo caraabino habeennimay wada qabno ilaa laa saacanood 12 habeen baanu gaadhsiin karaa. Taana waa qorshaha idinku haddaa go'aamisaan raaci karno. Waxaan se dowladdu kula talleyna anagu meelaha goobahan qaadka ku rogno in lagu daro buufimada. Madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici, ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus, ayaa ganacsada qaadka ku bogaadiyey sida xilkasnimada leh ee ay u ballan qaadeen inay gacan weyn ka geystaan qorshayaasha lagaga hortagayo xanuunkan COVID-19. Qolada wax soo dejisaaye maanta waa tijaarteenni oo bil haddii lanaa kumeelgaar balbil u joojino waxay cunaan way haystaan maan raasamaalkii way idin ka muuqataayo. Runtii ereygeeni kala warwareegeynay inaad ku dhacdaan oo jahdaan haddii ay dan tukaniftoo waan ogola haddaad jahdeen aad iyo aad iyo aad aad u baahsantihiin. Waana sidii wadaniyadda iyo dalnimada iyo diintu nafaraysay
وأنا نفتي إني وحمانته وتدالينا وحمانته على جد اللي قال لي حمانته وعم قفل جو حلا جو حمانيو ومعيد وحلا جو ريحانيو بدنا نبحين لكن إذا مرت دكتور يتبدع عام كه بدنا إنه دكوا ذي سو ذي جدنا نقول ساعة مركز هذه دول مسلو عس عس لها المكان كله قديها نسكوهارينا وحين أوامير النصوصي إنه iyo wixii halka wax gaarsiinayno iyo waqtiga ay dhaw kalifisay ama joojinay ama inta hore soo xisay roos qeyrino waxa ay soo gudbin doonaa insha Allah qoraal baa soo gudbin doonaa